بسم الله الرحمن الرحيم كسر هذا شبكة تصميم كورس وأنا قاعد أفتح بالله هي مقال عصوب كدوان مقال ذي هوري مقالكم قدرين يعني سؤال عرض أنت بدنا نقص النقطة وهاي كم انتهاي سيدا بروجرام نبرتها حاجة بلعبة تورس معي أيام بحنا هاي سيدا درت وحنا سمين دونا دور مقال وطحنا وعن موضوع إذا سكوا قاعد دونه qaybta maanta aan ku hadli doono waxweeye sida ugu wanaagsan ee programming-ka u baran kartid iyo toolska aad u baahan tahay waqti xaadirka. Waxaa laga yaabaa inay iskugu jirtaan arday jaamacadeed kuwa hadda bilaabay kuwa dhigtay iyo kuwa dhameeyey iyo qof naftiisa isagu bara ama college qof dhigtay iyo bootcampska. So waxaan ku horeynaynaa sida ugu wanaagsan programming ku baran kartid waxyaabaha lagaga baahan yahay waxyaabaha lagaga baahnayn. Marka waa talooyin iyo tusaalooyin. marka ugu horeysa waxa muhiim ah haddaad bilow tahay iyo haddaad ku dhex jirtidba hal luqada programming inaad si fiican u baratid oo aad ka dhex baxdid qaababka u shaqayso object oriented programming-keeda hadday leedahay waxaasoo dhan ka dhex baxdid. taasi maxay muhiim u tahay inaad fahantid luqadaha kale way ku fududaanaysaa markaas. marka iska ilaali inaad laba luqadood hal mar wada bilowdid. oo maxaa la jeedaa tusaale ahaan ardayga wuxuu waday Java suu xagga Android development uga soo galo qof kale ayaa u imaanaya wuxuu dhahayaa C# ayaan waxaan ku sameeyey game ama barnaamij kabacdi wuxuu dhahayaa Java ma fiicna C# ayaa fiican Java ayuu iskaga tegayaa. waxaa laga yaabaa Java inuu effort badan iyo dadaal fara badan iyo juhdi geliyey waxaana la yidhi hal soddon qaday maalin kuma darweydo. marka luuqadda ugu horeysaa bilowdid stick ku ahaw ku dheganow ilaa aad wax kale oo uga gudbaysid ay yimaadaan. oo markaas waxaa laga yaabaa marka qaarkood haddaad stageka barashada qaybna waa qaybta tusaale ahaan marka noqotay program caadi ah waxaa laga yaabaa in project lagu keeno qolo qof u dhisay ay dhahaan qofkii waa naga tegey barnaamijkan markaa bartaa nooga sii wad ama barnaamij cusub noo samee. marka waxaa laga yaabaa hadday gula bartaa nooga sii wad inuu luuqadii hore ku qornaa bartigeedii aad ku sii wadid oo practice-garaysid ama inaad dib u soo bilowdid oo luuqadda adigu taqaanid ku dhistid. marka waxyaabahaas oo kale waxyaaba iska imaan kara laakiin mid ku dheganow. mararka qaarkood waxaa dhici karta teamwork inay timaado dadaas la shaqaynayseen oo platforms gooniya ku shaqeeya ama ecosystem gooniya inaad ka qayb noqotid marka ay kugu kalifto inaad luuqadahoodaas ay yaqaaniin aad la baratid ama aad kula shaqaysid. so talada ugu horeysa laba luuqad oo programming ah oo isku shaqo qabanaya hal mar haba baranin. okay waxaa kaloo muhiim ah haddii aad tahay qof doonayno isagu isbaro programming-ka oo aad aaminsan tahay inaan macallin u baahnayn mar walba macallin baad u baahan tahay. macallin ama qof mentor ah oo koodhkaaga kula checkin gareeya iyo qaabka u qortay oo su-aalaha aad isweydiinaysid kaaga jawaaba mar walba inaa u baahan tahay. taasina aad bay muhiim tahay waxaana gaar u tahay dadka aaminsan inay keligeed wax baran karaan ama iyagu isbari karaan. way dhici kartaa laakiin waqti fara badan bay kugu qaadanaysaa waxyaabo fara badan waxaa laga yaabaa oo ku adkaa in qofkan kuu fududeeyo. marka halkaa laga yimaado waxaa muhiim oo kale teamwork inaad dad la shaqaysid oo inagu qaybteena hore kaga soo hadalnay projectyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay teamwork kula aadaan. marka teamwork aad buu muhiim yahay tools fara badan oo kugu adag way kuu fududeynayaan qaabka wax u dhisan baa fahmaysaan. waxaa laga yaabaa inaad samaysataan waxa la convention qaaba koodhka u qortaan teamworkaasi dad arday way noqon karaan qaarkoodna waxaa idin midan karta shaqo. so intaas marka laga yimaado waxaa u baahan tahay marka dhowr tool ayaa muhiim ah ayaan kuu sheegayaa oo programming-kuna ku dhex jirta aad ugu baahan tahay. waxaa ka mid ah inaad taqaanid git and github. gitku waa website-kana soo geliyo projectyada open source-ka ah. gitkuna waa kan koodhkaaga ku maamulaya. tusaale maamulka waxaa loo jeeda gitku isagaba u baahan in mawduuc gooni laga hadlo laakiin just wuxuu ku sameynayaa waa source control koodhkaagii ayuu wuxuu kala sameynaya u kala jebinayaa commits ama qayb u kala jebinayaa si hadhow marka qayb ka mid ah koodhkaaga u khaldanto aad ugu noqotid tii hore ama qof kale koodhkaaga intuu wax ka bedelo line yar ka qaato laantaas aad soo qaadatid koodhkaaga wax ku daray aad aragtid. marka teamwork oo kale ayuu aad ugu fiican yahay. waxyaabaha muhiimka oo inaad taqaanid waxaa ka mid ah hostingka shared hostingku inta badan iska fudud yahay laakiin VPS hostingka ama cloud ama maxaa la dhahay haddaad maqashay dedicated hosting marka waa inaad taqaanaa basic Linux command line. hadda Windows isticmaalisid waa lagu soo daray qaab aad Linuxka ula falgeli kartid adoo Windows-ka isticmaalaya.
so kuwaasna waa muhiim. waxaa kaloo muhiim inaad taqaanid API-ga iyo qaabka loo sameeyo ama RESTful serviceska. REST wax kale maaha, waa qaab aad datada la iskugu gudbiyo. codsi ayaad u diraysaa system, kabacdina wuxuu kuu soo dirayaa jawaab ayuu kuu soo dirayaa. waxayna isticmaalaan JSON, JavaScript Object Notation, oo ah database oo fudud oo human readable oo qofka bini'aadamka akhrin karo ama XML oo kale. so waxyaabahaas oo muhiim inaad taqaanid. intaa marka laga yimaado waa inaad taqaanaa frameworks. framework waa maxay? luqadii programmingka ahayd. mar walba dad tusaale ahaan doonaysid inaad koodkii qaab u qortid, framework waxaa ku fududanaysaa waa tools ama packages isu tegay oo shaqo gooni qabanaya. maxay frameworksku yihiin? frameworksku waa tools xalinaya baahi gooniya. tusaale ahaan haddaad isticmaashid PHP haddaad doonaysid inaad system ku dhisatid, waqti badan bay kaa qaadanaysaa. marka labaad, laba system kala duwan waxaa laga yaabaa inaad kala qaab u qortid. marka saddexaad, haddii aad team u tihiin, qof walba koodka waxaa laga yaabaa inuu qaab u qoro, marka way adkaanaysaa inaad hal system ku wada shaqaysaan. frameworkku waxaasoo dhan way xalinaysaa. waxaa intaa u dheer security-gi, oo ay ka xalinaysaa waxyaabaha security issueska aadan mar walba maskaxda ku haynin. marka framework waxay kuu sahlaysaa inaad ay ku barto reusable koodka, sida koodka loo isticmaalo hal kood siyaabo kala duwan loogu isticmaalo. sidoo kale convention bay ku baraysaa. conventionka wax la isla yaqaano waxay kugu qasbaysaa koodkaaga inaad u qortid qaab, marka adigu sidaa doonto uma qori kartid, taasoo sahlaysa haddaa koodad kale oo dad kale qoreen haddaad aragtid oo framework lagu qoray inaad bedeli kartid oo aysan kugu adkaanayn. marka frameworkska laftirkooda waxay ka kooban tahay waxa la packages. so waxaan u imaanaa qaybtii packageska oo iyana muhiim ah inaad baratid. packageska waa maxay? waa koodad yaryar oo kood yar oo shaqo gooniya qabanaya, sida function oo kale. tusaale waxaad u baahan tahay system baa dhistay, waxaad u baahan tahay qayb kuu fududeynaysa daytime time-ka. so package oo daytime time-ka ayaa soo qaadanaysa. haddaad framework isticmaalaysidna, frameworkskaas ayaa waxay ka kooban tahay gebigoodba packageyo isu tegayba. tusaale ahaan waxaad maqashaan Python oo kale frameworkyo waxaa leedahay la dhaho Django iyo Flask oo kale. package managerkeedana waxaa la dhahaa PIP. Ruby Gems bay isticmaashaa. frameworkskoodana waxa weeye Rails ayaa la dhahaa. PHP waxay leedahay Laravel framework, Yi framework, Codeigniter, PHP waxaa la dhahaa Cake PHP. way fara badan yihiin. package managerkeedana waxaa la dhahaa Composer. haddii aan xagga ASP-ga iyo Microsoft ecosystem-ka ugu gudubno, ASP baa isticmaali kartaa MVC Core ama MVC 5. packageska ay isticmaalaan packageda aad ku isticmaali kartaa waxaa la dhahaa NuGet packages ayaa la dhahaa. marka way fara badan yihiin. tusaalaan haddaad ku badan tahay xagga JavaScript, frameworkska isticmaali kartid backendiga waxa weeye Express.js. frontend waxaa ka mid ah React, Vue iyo Angular. marka frameworkska laftirkooda kala duwan oo qaybna waa backendi qaybna waa frontend. frameworkska inta badan waxay ku xalinayaan baahi guud. system walbana wuxuu u baahan yahay cloud application inuu wax database galo, wax ka soo akhriyo, wax dhaliilo, waxyaabahaas oo dhan oo qaab fudud ay frameworksku ay leeyihiin. intaa marka laga yimaado, waxyaabaha u baahan tahay kale waxaa ka mid ah inaad taqaanid containerska. waxa weeye sidee environment-yo kala duwan systemkaaga environment-yo kala duwan ugu shaqeynaya ama configuration-yo kala duwan. marka waxaa maqashaan inta badan Docker iyo Kubernetes iyo muhiimna maaha in wax badan ka taqaanid, laakiin ogow inay wax loo baahan yahay tahay. waxyaabahaas oo dhan marka waa muhiim inaad taqaanid. sidoo kale NoSQL databaseska oo database ilaa 150 ka badan oo NoSQL databases jira oo aan query SQL-ka qorahayn. waxayna u badan yihiin kuwa JSON ah iyo kuwa XML iyo waxaas u badan yihiin qaabkaas. marka kuwaasna inaad ogaatid inay jiraan oo baahi kaa geli karto aad bay muhiim u tahay. waa ku dheeraada muuqaalkan. insha Allah muuqaalo kale ayaa soo gudbin doonaa. aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. waxaan rajaynayaa inaad wax badan fahanteen. wabillahi tawfiiq.